meesha la yidhaaho Ethiopia iyo dalka gudihiisa qaarkood waxay tababarka gaaban u tageen dalka Djibouti maanta ayaa nasiib wanaag waxay ku soo aaday maalintii ay garaadaha qaadan lahaayeen oo saraakiil ciidanka booliiska Soomaaliya ku soo biirtay noqon lahaayeen sidoo kale waxaan leeyahay wax badan aan idin sugayay muddo 2 sano soo qaadateen waxaan rajaynayaa wax badan ka bedeshaan booliiska waa saaxiibka koowaad ee bulshada marka waxaan rajaynayaa dadka shacabka si fiican u dhaqantaan iyo waxyaalaha tababarka soo qaadateen waddanka ugu faa'iideysay waana waxaan idin leeyahay rajada ummadda Soomaaliyeed waa idinka sharafta boolisku waxay ku jirtaa sidaad shacabka ula dhaqantaan fadlan shacabka Soomaaliyeed oo ilaalinaysaan oo amnigooda sugi doontaan adeegahooda kala duwan kala shaqayn doontaan idinkoo matalaya qarannimada Soomaaliyeed fadlan si sharaf leh oo ixtiraam leh loola dhaqmo shacabka Soomaaliyeed halla ilaaliyo xoolahooda halla ilaaliyo amaanada soo celiya sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed waxaan idinkula dardaarmayaa dalkan waxa baabi'iyey waa qabyaalad iyo dad wadana gaar ah sida aanu xoroobi karna waxay tahay idinku inaad ka fogaataan qabyaalad min jeclaysi musuqmaasuq iyo dana gaar wasiirka iyo taliyaha waxaan leeyahay waa in laydinkala shaqeeyaa qof walba idinka mida inuu helo xuquuqda uu xaq u leeyahay waa maatintiin inaad naftiinna keenteen si aad qarankiina ugu difaacdaan abaal ayaan idinkaga haynaa sharaf iyo karaamana waad leedahay